sameynaynaa kow marka hore se innaga tablekaas baa lana siiyey totalkii ardaydana sameynaynaa imtixaanka imisaa inoo galay guud ahaan halkan inu isku geynaynaa waa 244 markaynu soo qaadano waxaynu odhanaynaa eeda waa inaynu u bedelaa angal si aynu ugu sawirno goobo aynu ugu sawirno wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta soo kormeeray maxadka tababarka macallimiinta Soomaaliland ee ku yaalla magaalada Hargeysa wasiirka ayaa soo kormeeray qaybaha kala duwan ee uu maxadku ka kooban yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xog wareystay macallimiinta ku jirta dugsigaasi iyagoona uga warbixiyay goobaha kala duwan ee ka kala yimaadeen ka socda gobolka Sanaal baan ka socdaa kulliyadan wax badan waan ka faa'iiday insha Allah waxaan ku tala jiraa insha Allah wax badan ka sii kordhin doona insha Allah waxaan ka socdaa gobolka Baran gaar ahaan dugsiga saddexaad ee Sinay runtii barnaamijkan tababarka macallimiinta barnaamij loo baahnaa isla markaasina anfacaya macallimiinta dhiirigelinaya maxay tahay aqoon fara badan ay maxay ka dhaxlayaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland waxa weeyaan salaamaan Saciid Cabdi waxaan ka socdaa gobolka Saaxil gaar ahaan degmada Birbiraa iskuulkayga waxa leedahay Xasan Cali Cawaale ama Cajab tababarkan waxyaabo badan baan ka faa'iidnay laba qaybood baa qayb waxa weeyaan qaabkii protokolka iyo nidaamkii qaybna waxa weeyaan casharro labadaba aad baan waxaan ku raadayaa wax ka faa'iido badan baan ka faa'iidnay magacayga waxa la yiraahdaa Saare Ibrahim Xuseen waxaan ka socdaa Marooda Jeex dugsiga laanta hawada wallahi waxyaabo badan baan ka faa'iidnay aqoon badan oo naga dhimanayna waan ka faa'iidnay insha Allah inta naga dhimanayna inaan dhamaysanno ku rajeynay Asiis Cabdullaahi Cali waxaan ka socdaa gobolka Awdal gaar ahaan tuulada Weeraar waxaan ka faa'iideynay kulliyadan waxyaabo aad u fara badan firstiga waxaan ka faa'iideynay habka dhigis aan ardayda ugu gudbinayno yaani cashirka Cabdullaahi Cali su'aal waxaan ka socdaa gobolka Sool degmada Awdal aad iyo aad bay soo qaali u tahay anagoo de macallimiina oo dad waaweyn iyadoo baa la yiri bilaash wax ku barta marka aad fursad aad iyo aad qaali u weyn fursadana waxaa loo baahan yahay inaan bartaneen ka faa'iideysano insha Allah sidoo kalena waxaa halkaasi si wada jira hadalka iska dabaqaatay gudoomiyaha maxadka tababarka macallimiinta Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo sidoo kale afayeenka guud ee wasaaraddaasi dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana hadalladiisi ka mid ahaa dufcadan imiga ku jirtaa waxa bilaabeen bishii January sanadkan ku jirna 19ka bilowgiisi waxa kulliyadana xadhiga aynu ka jirnay bishii February isla bishaasi waxay dhigteen hal bil waxay noqdeen markii iskuuladu bilaabmayeen bay macallimiintu dib ugu noqdeen dugsiyada ay dhigayeen oo ay ka kala yimaadeen dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka iskuuladu ku yaalla waxay inta ay maqnaayeen soo akhrisanayeen maadooyinkii wixii halkan loogu dhigay iyo wixii loo siiyey muxuu ahaa inay ku soo dhigtaan waqtiga ay iskuulka ay dhigayaan iyaguna ay soo diyaariyaan waxay dib u soo noqdeen fasaxii labaad ee imiga bishii June 15-keegi oo hadda ay ku jiraan waxa uu dhamaanayaa feeskan labaad ee imigu bisha 18-keega hadii Ilaahay ina gaarsiiyo ilaa imiga macallimiintu si fiican bay waxbarashada ugu socotaa maanta wadiginow siirka hoggaaminayo ee kormeerkan ku nimid tababarka macallimiinta ee kulliyadda qaranka ee tababarka macallimiinta jamhuuriyadda Soomaaliland saa loo socotaan tababarkan wuxuu ka mid yahay tababarkii qorshaysnaa ee wasaaraddu waday ee sanadkan bilowgiisii noo bilaabmay macallimiinta halkan joogtaana runtii waa macallimiintii bishii koowaad tababarka halkan loogu sameeyey fursada uu helay markii madaxweynuhu xarigi ka jiray kulliyadan inuu noqdaan markaa ladkii horeeyey nasiib gaar ah bay leeyihiin runtii waa markii horeysay ee kulliyad tababar oo heer qaran ah oo nidaamkan casriyeysan u samaysan in la sameeyo markaa hore waxa uu jirjirtay markaa kulliyad kooban laakiin tan waa mid runtii qaranka oo dhan wada gaadhaysa qaab casriyeysana loo sameeyey casharadeedu nidaamsan yihiin manhajkeedu shahaadey qaataan runtii haddii kadib macallin kastaa shahaadu ka qaataa lagu qiimeyn doonaa markaa macallimiintii xataa hore tababarka usoo qaatay dib baa runtii loo tababari doonaa intensive course baa iga la siin doonaa laakiin idinku course dhammaystiran oo wan yeera baa qaadanaysaan horta farxad badan bay gelinaysaa inaan saaka halkan ku arko macallimiintii u horreysay ee kulliyaddan wax lagu barayo waxa weeye dhowr iyo 20 sano waddankeennu muu arag macallimiin si quman loo tababaro oo loogu tababaro sidai iskuullada hore ugu mari lahaayeen ee waxay ugu dhigi lahaayeen waa markii ugu horreysay nasiib wanaagsan baa leedihiin waa qorshaha dowladdu in halkani ay noqoto xudunta
madaxda iyo macallimiinta wasaaraddu halkay wax ku baran doonto inay noqoto weeyaan ujeeddadu waxay tahay halkan maanta u joogtaan in waxa halkan ku barataan oo ay ugu horeyso wadaniyadda iyo inaad qalbigaaga iyo caqligaagaba siiso ubadka aada wax barto inaad wax u kordhiso oo halkan waxaad ku barato iyo wax kasta oo kale oo waaya aragnimo kastood leedahayba aada u kordhiso iyaynu maanta halkan u joogna sidaasaa kulliyaddana ay ku fadhidaa inay noqoto aasaaska ama ilaahay haddu ku reeyay halka waddankani macallimiintiisu ay ka baran doonto waa xariir koosaariya farxaan xaashi cabdilaahi muqbaahiyaha madaxa bannaan star hargeysa